tababar socday muddo 2 maalmood ah taasoo uga socday xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland gudaha aqalka baarlamaanka ayaa waxa uu ku saabsanaa barashada shuruucda iyo arrimaha dastuurka waxaana tababarkaasi iska kaashaday wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland iyo golaha wakiilada ee Soomaaliland maanta ayaa si wada jir ah waxa uu soo xiray tababarkaasi wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Soomaaliland Cali Xamuud Jibriil goorayna waxa halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland mudane Maxamed Haaji Aadan Cilmi waxa sanooda institutionada iyo shuruucdiina kala hormareen dal burburadeen waayeen diyaaradaha waxay bilowdeen inagoo aan sabaynin xeerarka baahina weyn u qabta maraakiibteen maalintii inta saatimaad oo noqoto xeerkii badda inuu fiidin imanaya oo weli ma ilaa sabab aan baahin inuu qabno mana oran karo maraakiibteen iyo diyaaradaha aan joojin hawada waa la mid mashaariicda badankeeda waxa weeyaan xeerarku way daba ordayaan dhammaan sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay inaynu ka daba tagno oo gaadhno isgaadhsiinta waxa weeyaan korontada dhammaanba tamarta shidaal baaridda shirkada caalamiga ah ee loo yeeray shidaal baaridda ka soo saaray ma idin baarina ilaa intan xeer samaysan in la sugo ma inaan odhan karin shaqaalaheena xeerkii shaqaalaha inta ka doodaysa 30 sanadood ay shaqaalaha hayno ma inaan odhan karin ilaa aynu xeer samaysano aynu shaqaalaha joojino haddaba baahideenii iyo waxa kale hormaray sharciga sababta ay muhiimka waxa weeye ay tahay inaan xid dheeraad ah saaro oo wada gaadhno institutionada jira sharci wada sameyno kuwa cusub ee aynu markaa samayn doonana aynu siyaasadda iyo sharciga ka hor sameyno oo dabeetana waa wax sax ah in siyaasadda la hor sameeyo sharciga iyo xeerka loo sameeyo dowladaheeda la aasaaso waa sidii sax lahayd laakiin intaas oo baahido ay isla wada garanayno inuu joogto ku ahayn baa jirta dalka meel dhow ka soo bilaabay meel nahay wixii duruufo uu keeneen iyo danta ay keentay deweyn u wada joognaa laakiin waa inuu sharci ku dhaqanno ilaashanno wixii gaabay loo inaga dhaxeeya iyo dhexdeena inuu xaq ah waxayno kaftan baan kaga baxay waxa leh warde nimanka professorada ah ee anagu golayaashan u dhaxeynaa waxaan markaati ka dhigaynaa miy ay u ekaayeen dad anaga dhaxayna ahay loo doodaya ma ahay waxaan isleeyahay dad inoo dhaxaya bay ahayd waanu idin dhaxaynaa waxa weeye wixii danihi waa waxay wada leenahay waxaynu soo dooranay xildhibaanadan qaaliga ah ee awoodda ay ku soo bixeen inay ogtahay inay wax sameeyaan annaguna diyaar baan idin lanahay dhankiisaasna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka labaad ee shirgudoonka golaha wakiilada ee Soomaaliland Cali Xamuud Jibriil aad iyo aad baa taan idinkamaad celiya legal expertiga waxaan filayaa shirku waa inuu cidhan yahay halkaas inuu cidhan yahay doodeenii xeerkii shaqaalaha ayaynu sabtida galaynaa hadii ilaahay raado soo akhriya halkii doodeeda noo bilaabi doonto maanta sabtida 8da subaxnimo ayuu furmayaa garuhu wasalaamu calaykum waraxmatullahi idruus maxamed caynaan goobjoog gudaha magaalada hargeysa